أبوان أحمد عاردي على وكم على أحمد بوني هل كم وحان دين كسو قد بنا يا مانسو أنت ري سنة اللبضة كون يتطبيع طبانكا سنة شنتي دي بيش شنتي دي مانسو دا وحل إرادة مقدر وحان كي قيب قل يا سلسلة دا من لي دا وداح فري أبوان ورسمه مانسو دا وحي ودا عيسا سيدان ساقا مين كمانسو دا سود دي لما ليدو مركو رسالان قد لكي حيقور كينيو هلي ميرس كينو مانسو دا هسوعته هانا لو مش حردو موجه دا هنغته مرتدي فنكينا نمتا يزدقن كيو مغا عينو لان هاي مقدر هنغته مين ليه هنغته مقدر نيقه هدا مين كمانسو دا رونتا لغو مثالين تحضو اي معبال ايو كاتا هاي مغيقون macna iyo macaan iyo meeqaanka gabayga iyo muunad iyo fankiisi marinkuu lahaa iyo muunad iyo fankiisi mirihii warsame iyo marag erayadeed iyo inta aragti kala mid ah marag iyo mucdaa dilay muqdar waxa tiri ruuxii muwaadini ma moogaan samaanta iyo dalku inuu mid yahay oo maamul iyo cadaalad ka tisqaaday maanta oo musuqaan ka dheernahay anaa maragii furayo intaan laami meershiyo intaan mooses jeexiyo intaan ciidan midigtiyo madixiyo garbaha aan kaga muuji darajada indhuu maanay qabanayn ama aan mushaharkii lama laabay maad arag ana saaxiib maansada suugaanta mudanka hibo mawla bixiyiyo hido maaxanayiyo mahiigaan sidiisii muujadaa baddaanahay nimaan cidi marayno mahmah lagu dabayno maansadii gabayga iyo maansada godka uu ka mariyana maaro loo helayno laga maagay baanahay muqdheer waxay tii dowlad magacle baanahay may horey baanahay geesi miigan baanahay ciidan meersan baanahay moos iyo dar baanahay maamul daacadaanahay maskax maayadaanahay kala miirashiyo eexmidka maydhan baanahay mid midaysay shacabkao mataanaysay baanahay marageedu taas waa dalku maanta suu yahay iyo maalmihii degay isugee mar kala goo miisaan balmaare mas-uulkana bal soo saar ruuxu maanku xidhan yahay maskaxdiisa samih iyo magalaan wanaaguba mayig iyo dharaarti iyo mawdka iyo geeridu macaanki iyo qadhaarki iyo beenti iyo midkii runi mayig iyo abaarti iyo maad iyo xaqiiqadu muuqaalka samad iyo miisaanka aradki iyo badda iyo muggeed iyo dayax iyo mareega saxalki iyo mareyquba ma gashaan xasuus oo ma solaan naftiisa oo macno uma sameeyaan muqdar waxay tiri ruuxii muwaadini marboob sideeda alla mareega lagu yahay sida geedka maranka laysugu maleegaa mucdi waa u dheer yahay axaadiista mudanka siday muujinayaan mas-uulkiin adeecuu mawlaheennu ina faray adduu yahay madowgii timuu ay marooreen mar hadduu salaadii oogaayo moogow faraarkiina dhaafin inuu yahay madhaafaan maadhataa ogsoonow inaad mahad ka celisana waa mid adiga kuu taal ana saaxiib maansada suugaanta mudanka hibo mawla bixiyiyo hido maaxanaayiyo mahiigaan sidiisii muujadaa baddaanahay nimaan cidi marayno maahmaah lagu dabayno gabayga iyo maansada godka uu ka mariyana maara loo helayno laga maagay baanahay muqdheer waxay tiri inta madax dalkeenna soo maraad ogaydeen adigaan makhruuqayn oo aan magmaagayn muhmalaynin xaajada xaqa meel ku laalayn libta aan mugdiga gelin mid leh aan ka qaadayn kaan mutaysan siinayn garta aan musiqihayn mawdka aan ilaabayn hor ilaahay moogow bal midkee billada siin bal midkee waxqabadloo dadku ay u mahasheen birimooyin yaad siin maskaxdaada kaasho xogo raadi maalmo bal midkee waxqabad badan muuqdheer waxay tiri runta kaan madoobayn soo marin indhaha xabag wuu arkaa mankaa baxay iyo mayiga dayreed runta kaan madoobayn aniguu imahadshaa runta kaan madoobayn miyuu laba bugleeyaa runta muu ka weecdaa waa maya jawaabtuna anaan maaga kaa geyin anaan marinki toosnaa marna aan ka daaciin misna waan dul badanahay madaalaan wadan iyo xaqa maalaban moogow qabyaaladii daawiyo dabiib ma leh samir iyo dulqaad ma leh sumcad iyo wanaag ma leh
تمر إيو أود ماله مرتي إيو معان ماله سود إيو عدنول ماله نور إيو إفتين ماله قول إيو حرقا ماله هدف إيو قوان ماله قنع إيو أداء ماله قرش إيو قرار ماله قرن إيو من نما ماله قرن إيو من نما ماله وابوغ إيو مال ملل إيو أرويان مود إيو دلويان مودي إيو هقويان مولو وان كباريناي نغمري استيقظو أنا صاحب مانصدا سوغان تمودن كا إيو مولا بحييو هدما حانا إيو مهيغان سيديسي موچا دابدان هاي نمان عيدي مارينو مهما لغو دبينو قبيغي مانصدا قدك أوكا مارينا مارا لو هرينو لغم ماغيبان هاي بلا تفكر.